iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaallo ay ka socdeen deegaanada dhanka waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ayaa ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa Amisom gaar ahaan ciidamada ka socda dawladda Kenya waxay maleeshiyaadka al-shabaab ku xoreeyeen deegaano dhowr ah oo ay horey kooxaha argagixisada ugu dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed inta badan waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ayaa ka baxay gacanta al-shabaab iyadoo ciidamadu ay ku sii shaqeeyaan gobolka Jubbada Dhexe deegaanada ilaa hadda ka baxay gacanta al-shabaab ayaa waxa ka mid ah Goobweyn qaam yoontoy iyo buulo guduud oo dhammaantood ku teedsan jiinka webiga Jubba halkaas oo kooxaha nabadiidku ay ku dhibaateyn jireen dadka beeralayda ah iyo rakaabka isaga kala gooshi jiray gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Korneyl Mursal Geedi oo ka mid ah saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa saxaafadda kula hadlay deegaanka buulo guduud waxaana uu ka warramayaa halka uu marayo howlgalka deegaanada Jubbooyinka lagaga xoreynayo kooxda al-shabaab waxaan halkan u nimid cadawga islaamka iyo cadawga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta in aan ka xoreyno dhulka dadkuna ay noloshiisa caadiga ahayd ee bini'aadanimo iyo tii islaamnimada ay ku soo noqdaan halkan hadda aan taagnahay waxa weeyo bundadii buulo guduud insha Allah bismillaahi kariim haddana waxaan u sii socon doonaa ilaa inta ka dhiman dhulka ayaan u sii socon doonaa dhulka inta ka dhiman xuduudda Jubbaland intay leedahay ayaan ku soconaynaa markaan inta xoreynana Soomaaliya intay leedahay oo dhan inaan khawaarijta ka xoreyno ayaan ku tala gashanahay haddii Ilaahay yiraahdo waxaan adduunka u sheegaynaa ama inta samaha shacayl u sheegaynaa khawaarijta in laga qabto ummadda Soomaaliyeed dhanka kale duqeymo dhanka cirka oo diyaaradaha dagaalka ee dawladda Kenya ay ka fuliyeen magaalooyinka Jilib iyo Jamaame iyo meelo kale oo gobolka Jubbada Dhexe ka mid ah ayaa la rumaysan yahay in qasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray kooxda al-shabaab Maxamed Xasan Xiis warbaahinta qaranka deegaanka Buulo Guduud gobolka Jubbada Hoose.